o wanaagsan dhegeystayaal kuna soo dhowaada qaybtii saddex boqol iyo siddeed iyo soddonaad ee barnaamijka tubta nabadda oo aan toddobaadkan uga hadli doono xuska maalinta caalamiga ah ee madax banaanida wariyayaasha iyo warbaahinta oo sanad walba saddexda bisha mey adduunka oo dhan laga xuso maalinta caalamiga ah ee madax bannaanida saxufiyiinta iyo warbaahintu waa maalin caalami ah oo loogu talagalay in lagu maamuuso laguna muujiyo muhiimadda weyne ay leedahay in wariyayaasha iyo warbaahintuba ay noqdaan kuwo u madax bannaan howshooda warbaahineed iyagoo islamarkaasina ilaalinaya shuruucda iyo xeerarka caalamiga ah ee saxaafadda iyo sidoo kale qawaaniinta u degsan wadamada ay ka howlgalaan xuska maalinta caalamiga ah ee madax banaanida wariyayaasha iyo warbaahinta ee sanadkan labada kun iyosade yo laaatanka ayaa kusoo aadaya sadon guuradii ka soo wareegtay markii golaha guud ee qaramada midoobay uu meel mariyey in saddexda bisha mayl loo aqoonsado inay noqoto maalin caalami ah oo lagu maamuuso madax banaanida warbaahinta iyo wariyayaasha intaba halkudhigga sannadkan ee maalintan caalamiga ah ayaa waxa uu yahay qaabaynta xuquuqda mustaqbalka xoriyatul qowlka oo hormuud u ah xuquuqda aadanah waad mahadsantay guutaale haddaba dhegaystayaal si aan xog ogaal ugu noqonno xaaladda madax bannaani ee wariyayaasha iyo warbaahinta dalkeenna soomaaliya ayaan waxaan la xidhiirnay axmed cali maxamed shariif oo ka tirsan hoggaanka ururka midooda wariyayaasha soomaaliyeed ee fesog waxaana aan ugu horreyn weydiinnay su-aasha ah waa sidee xaalada madaxbanaanida warbaahinta soomaalia rryada saxaafada waxay soo martay heerar kaladuwan kala qaybino hada heerasoo aayd uaaaa mark lagasoo bilaabo xiligiioamkoxeedyada xiligii maxkamadaha xiligii dagaalkii shabaabk y cidamada midooge afrika dladii kala guurka aaxilyadasoo dan waa moodaa dagaladii inay saxaafadu dhibaato badan qabtay dhib u dhexaysay oo ah kala ah n dhinaca dibaatada ee shacabka la qabto dan ahaan iyo midda udheer oo xirfadooda ah si garaji weli ah ayay u soo socotay waxaa mooday marmarka dambeed inay xoogaa soo roonaanaysay waayahan dambe waxaa weliba jiray in tababarro badan la qaadanayay oo la xiriira xoriyadda saxaafadda marka wxaa moodaa hadda in ay soo yaraanayso caqabadihii xoriyadda saxaafada marka waxaanislenahay markan waa marki ugu fiined marka loo firiyo iliyadii lasoo maray marka muxuu yahay xiriirkaga dhaxeeya xoriyadda warbaahinta ee soomaaliya iyo dhammaan xuquuqda aadanaha iyo weliba noocyada kale ee madaxbanaanida xiriira ka dhexeeya saxaafadu waa qalabka ay adeegsadaan rada edooda xuquuqda aadanaha

waa tuulka ay adeegsadaan dadka adoodaidaa darteed waxay siisaa cod dadka aan cod ka lahayn waxay u dooda dadka dhiban waxay wacyigelisaa dadka marka waaba tuulka keliya ay isticmaalaan oo u furan marka saxaafadu waa hormuudka radauqudaaana wadashaqeyn waaa ka dhexaysa aan caadi ahayn maadaama ay tahay tuulkii la adeegsanayey oocodka gudbinayay ama dadka diba dhibaatadooda inka waraysa soo bandhigaayo manala wadaagi kartaa tusaalayaal ee warbaahinta iyo weriyaashuba ay qayb uga noqdeen horumarka xuquuqda aadanaha ee kale ee soomaaliya wallahi waxaan soo qaadan karnaa kiiskii cabdalla muumin oo kale annaga nin saxafiyu ahaay nin naga tirsanoo ahaay nin aan iskuula jirno n dallad saxaafadeedoo ahay aadaa saxaafaddu uga dooday e visog ahaan anaga maalin kasta oo la saaraayo maxkamad u leeyahay waa tegaynay waa dhegaysanaynay in wixii asaga uu geystay ama asaga lagu soo eedeeyey miizaankeeda wax kabadan maratay logula kaco oo xuquuq ahan ilaalinayna si an gorjo u ogaano o ogaano inuu asaga wixii loo haysto o eeda ah inaan ka badan logula kicin axmed muxuu ururkiina midowga weriyaasha ee visog sameeyaa si loo horumariyo nidaamka shoqe ee weriyyaasha soomaaliyeed waaiwayaala badan taa yaalaa ugu badan oyaha tababarka ee fisoa aha dwaa waaan qabaaa bor rigts waaalayiradaa xuquuqda weriyaha e shaqaalayntiisa la xiriirta waxaan samaynay tababare ayaan u samaynay waxaanusoo saarnay handibook mujinano afada qofka weryaha ah iyo istechinkaba xuquuqda ay leeyihiin acwaanu abugaas weriya aqoonso ama baro xuquuqdada aaafigamaru shaqo doonanaayo waaan ilaalinaa inu kontractm kontractaay mushaar ha aato ama mushaaryou qaadanin contract muhima waakala hubinaa saacadaha u shaqaynayo in sideed saac ka badan aan lagu haqaynin aaankala hubinaa in qofkaas aysan goobta shaqada san cadaadiskala kulmin aan kaloo hubinaa marka shaqada laga joojinaayo ama la roqseynayo in prosejurkii shaqaalaha lagu roqseeyo loo maray iyo in kaleeto waxaan kaloo samaynay guddi aan tababarnay oo si gaara loo tababaray oo xuquusaxaafada loo tababaray oo la yirado trastcommitte oo gobol kasta laga sameyey waaan isu keea tababar isugu keenaa booliska iyo weriyyaasha ayaan tababarra ugu qabanaa waxaan ku qabanay garowe waxaan ku qabannay dhuusamareed waxaan ku qabanay beled weyne waxaanku qabannay muqdisho waxaan ku qabannay baydhabo waxaanku qabannay kismaayo in lashorta layswarsado saxaafada iyoiyo boliiska sidaey u wada shaqayn karaan saxaafadu ay u gudan kartaa shaqadeeda boliiskuna oo shaqadiisa u gudan karaa oo laysu fahmi karaa dooda badanaa ka dhashay waaaku jiray بوليسكي يا دات سوريال او اي حرين ايا اسهر فريستي او دودا بدن كالاقالي اد بو ام هاي كاسينا دقي استيال وحا ها احمد عالم محمد شريف او كاتر سن تصوم ركاسو حفين تسو ماليات فسوج welina dhegeystayaal waxaad la socotaan barnaamijka tubta nabadda oo aan toddobaadkan uga hadlayno xuska maalinta caalamiga ah ee madax banaanida warigayaasha iyo warbaahinta oo sanad walba saddexda bisha mey laga xuso adduunka oo dhan hase yeeshee dhegeystayaal aan markan u gudubno waraysi aanu la yeelanay naciimo siciid saalax oo ka mid ah gabdhaha wariyayaasha ah ee hay-adda biland media oo ah hay-ad warbaahineed oo ay ka howlgalaan gabdha soomaaliyeed oo keliya taasoo dhowaan u dabaaldegtay sannad guuradeedii koowaad waxaanaan uga horreyn weydiinay naciimo bal inay noo sharaxdo waxa ay biland mediya tahay iyo waxa ay kaga duwan tahay warbaahinta kale

nicimo warbaahinta bilan media mudadii sanadka ahd ay jirtay waxay jebisay derbiye fara badan iyadoo keliya aan <imitation> baahinen wararka kusaabsan siyaasada balse sidoo kale warar kaleo culus iyo weliba mowduucyada bulshada dhexdeeda aan looga hadlin bal tusaale nagasiisida hayada bilan media ay qeyb uga noqotay horumarka xuquuqda aadanaha ee dalkeena soomaliaba gumisaamka sí. culis waxaawaaya arimaha binaadamnimada hadi ahaan lahayeen qoysaska barkacyaasha ibadasheekooyinkooda aan lasoo bandhigin hadaalaay dadkawaayeelka a oybaaaabnaadanimada biland waay g qayb qaadan kartaa maadaama sheekooyinkaasoo dan damatodwarbaainta soomaalid kamaqan ay ayada soo gudbisay sidaasayba waxayba u tahayba bilan u doodo xaquuq bini aadanimo nacimo ugu dambeyntii dabcan waxaad wajahdaan caqabado aada u fara badan kuwaasoo ay ugu horeyso inaad markii horeba tihiin wariyayaal haweenaa marka ay timaado bulshada soomaaliyeed dhexdooda oo aada og tahay inay tahay bulsho ku adag dhaqanka waa run ncaqabada ugu weyn taasay ka dhalataa

asaahan meel asiloon oo degan oo waqtigusanku saamnqofkaasafafaas waa mui u arkaan inadigsheegtwqoaad taay sida w abansmara bulsadaintda badanku baraargsoona in gabar ay qaban karto int wiilka u qabto in lamid awaliba ay gabdhahu kaga firircoonyiliuiaka qaadan karan warar yo nanimaayo arimaa bulshada

waqtiyada aan shaqada u baxno oo kale ayy bulshadu aan isku jah wareerna laakin marka aan soo duubno wareysi soo qaadno warbixin soo sameyno oo aansoo tabino o dadka lenkadi aan dib ugu celino halkaas waxay ka ogaadaan in gabruu xalba ay qaban karto aad bay u mahadsantahay taasina dhegeystayaal waxay ahayd naciimo saciid saalax oo kamid ah gabdhaha wariyaasha ah ee ka howlgala hay-adda bilan midia oo ah warbaahin ay ka howl galaan gabdha soomaaliyeed oo keliyihi markana dhegaystayaal aan yaro maqalno heestii weriyaha xaq dhowr oay inoogu luuqayso fanaanada caashikiinbaryaw hagaag dhegaystayaal intaasina aan uga gudubno heestii weriyaha xaq dhawr iyo fanaanadda caashakiin waxaana ay u dambaysay barnaamijkeena iyo tubta nabadda oo ay mar kale maanta halkan idinkala socodsiinayeen cali maxamed guutaale iyo anigo ah fatxi maxamed axmed fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinnaha adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku lehnaa facebook oo ciwaankeenunaya tubta nabadda hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii u dembaysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada adinkoo naga soo wici kara telefon numberada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhagaysanaysaan